إن شاء حسين إبراهيم بوني أو كمي دسراكيش حزب الحاكم قتلة دسومالي لان حلي غان عيا كلمية عيا سوي نوبو غادي قدومي عيا كوحيغان كعصوبة لو دورتها قل كوكيلة دسومالي لان إسوغونا تلمامي إني المسولين قدن كرا واجبات كلو إقمدي دانك كلانا بوحين إيو بوصوص إنت بدن دانك سامي قيبسيغا أي ترساني بلشة دا كودا قان درافية دسومالي لان وحن وغوستك عريقين دانكو دا حلي غان بلشة قبو يحان مسولين تلا دورتي إني دقاتيان سامي غايكا تبانيان إناني حبيرا تهلين كراستي حقو لهايان وحانو بيديس رونتي عرين تاني وعرين كودع إيو ديرشاله عن رونتي آمين سنهينا إن قدوميها غلاح وكيلة دالو دورتو نكسو چهدا غوبالة دا سول إيو سنك مبا سول كسو چهدا وعرين رونتي آينو إن بادن ناولين إن دي آينو رجيني ني وحي قرحين إسا سور كقود قران نمدا sawirka guud ee wax wada lahaanshaha iyo waxay sidoo kale waxay wax ka taraysa tabashadii iyo dareenkii muddo soo jiitamay ee beelaha darafyaro ee beelaha darafyadu runtii ay tabanayeen ee runtii arintaasii waa arin aan qabo in ay xal badan ama xal waara u noqon doonto tabashadii saami qaybsiga ama awood qaybsiga dawladnimada ee ka jirtay gobolada bariga ay runtii arintaasii dawo u noqon doonta waana guul u soo hoyatay runtii guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland وأنا أقول رنتي وكو أست سنتين يهاي وكو أستيسن يهاي حزب الحاكم كل مية يو حكومة دي سووا هجمني مدحوينا أحمد سيلانيو مركز إنه سامي قريب سجلنا هاي أنت بدن واحد تبشدو كتها جنيد ولا بدو قبل يو سول يو سناج يو تبع له جبوي أو يو لحظة قبل با كو ديجان كو هو ديجن أرنتي سامي قريب سجي قبل الله دقل بيت كام وأودل يو سلل وتيقلن كمدحوينا horowax looga qabtay oo madaxweynuhu daahilal mihimo mugle runtii gobolada markii deetaranka ugu yeeday iyo tabashadooda ay soo jeediyeen madaxweynuhu uu magacaabay xilal mugle iminkana waa taa degdumi ku xigeenkii golaha wakiilada ee koobaad ee loo doortay beelaha galbeedka axmed xasan shaaq cali ayaan loo runtii isagana aan runtii hanbaliyeenayo isaga iyo maxamed baashe maxamed faaraxba ee gobolada sool oo runtii iyadana dareen ka mid la midi ama ba ka culisi uu ka taagnaana waa taa gudoomiyihii golaha wakiilada oo ah dhadhaarkii saddexaad ee qaranka looga arriminayay watade maanta gudoomiye ay ka yihiin waxay muuqatay iminka oon arkayaa in gaabka ama baahida keliya tee jirta ay tahay in beelaha gabooye iyaga toodi la meel dhigo oo dee taa iminka si wada jiro collectively asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda iyo dhammaan golayaasha qarankuba si collectively inay arintaa uga hawlgalaan sidii kuwan kaleba looga wada hawlgalay ama gacmaha la suula qabtay dee hormoodka ay u ahayd runtii fulinta iyo dhaqaajinta iyo fikirka iyo aragtidaba ay lahayd xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanye ee kulmiye aragti ahaan waxaan soo jeedinayaa sawirka guud ee qarankuna runtii ku qurux badnaanaya marka aad eegto dee kuraastiisii ama mansabyadii qaranka ugu sareeya looga arriminayay taladiisa marka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu dee kasoo jeedo beelihii dhexe madaxweyne ku xigeenka uu kasoo jeeda beelaha galbeedka ee sool iyo baashi waxaan jeedaa awdal iyo awdal gudoomiyaha golaha wakiiladuna uu kasoo jeedo gobolka sool aragtida meesha ama gaabka meesha ka banaani wuxuu noqonayaa in beelaha gabooyana la siiyo gudoomiyaha golaha guurtida si sawir qurux badan oo qiimo leh oo magac iyo miisaan iyo xikmad badan ku fadhiya meeshii runtii uga baxo bulshada gabooye ee ku dhaqan deegaanada Soomaaliland iza marhantana kacab roob kastoo ka da'a dalka ayaa xilligan weli sii tabanaya inaanay helin saamigii ku filnaa ee kuraasta dalka iyadoona ay isa soo tarayaan dhowqyada kala duwan ay marinayeen warbaahinta oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.